shirkan oo ah mid todobaadlaha oo ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka ayaa waxaa looga hadlaa waxyaabihii qabsoomay iyo sidii loo fulin lahaa wixii aan qabsoomin ee ku saabsan horumarinta caasimadda. waxaana kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ejine Yariiso. qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulanka lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo fuudda nagu soo haysa, xoojinta howlaha nadaafadda oo haatan si abaabulan uga socda degmooyinka gobolka Banaadir. sidoo kale kulanka inta uu socday ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu aada u bogaadiyey sida ay ciidamada amniga ugu guuleysteen sugidda amniga caasimadda iyagoo garab ka helaya maamulada degmooyinka iyo shacabka. xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka. ajendaha shirka oo dhowr qodob ka koobnaaya waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo nagu soo food leh. sidoo kale waxaa looga hadlay qorshe cusub oo maamulka gobolka u sameeyey nadaafadda guud ee gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. qorshahaasoo runtii ah qorshe uu maamulku muddo kasoo shaqeynayay, haddana uu maamulku diyaar u yahay inuu dhaqangeliyo. sidoo kale ay qorshahaasoo markuu dhaqangalo laga dareemi doono magaalada iyo guud ahaan gobolka. qorshahaas ayaa ah mid taabagelinaya in degmo walba ay hesho waxyaabaha aasaasiga ah inay sameyso nadaafadda, haddii aan lahayd gaadiidkii, haddii aan lahayd agabkii kale nadaafadda, iyadoo degmo walbana ay heli doonto dad ku filan oo ka shaqeeya arrimaha nadaafadda. sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo doorkii ay degmooyinka kasoo qaateen bishii barakeysneed Ramadaan sugidda amniga, iyadoo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho uu uga mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinka siday bishii Ramadaan ula shaqeeyeen ciidankii sugidda amniga caasimadda ee Sama. sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahayd Nuur Siciid Taliil, SNTV, magaalada Muqdisho.